barnaamijka galaaska maanta waxaa soo booqanay astaan waxaan rabnaa inaa barno sida dibiga u shaqeeyo oo lagu shaqeeyo haa waa dibiga aad naga daawanayso daawasho haye khiyaarta soo dhawaada maxaa mahanad okay adigana نجاح نجاح أدينا حاليا أدينا عبد الرحمن أنين محمد علي ده ها أتانج علي قلنا نسا أتانج ما شيء أوكي محا هاي معمولها برودكشن كاستان قيبها كل دوينا أستان معمولها ده هاي شقة دي ما لنا هاي أنت كشقيا قيبها كل دوينا وكسوريا سو وقاعد ضد سو شقيا ضدنا شقة دي قبطان ضدنا ضد شقة قبنا هاي إيه معمولها ما أنا مركز ضدك شقادة قبناي أمام الله شقادي ذي سأسوى مالين ما أنت بحاك فكرة شقادة مركز سوقله ضدك محي قبناي هذا برامج مردوبه يا برامج كاس مردوبي دونا أنا كفكرة كنت جبنا سقل ما يسوى صاري أوكي ما أنا مقعي عالي وحارب إنا سؤال شكوة كويدية سيدي تي فيه قو شقية تي فيه قو شقية وحيابك اللي دونا قو شقية شقادي أسوي وحواي ذاتك إنه وجود بيو ماذا داله وحبرد وعيكلين إيه وحيابها نوع عصق لي إنه وجود بيو ماذا داله ذاك لو حكمت إيه في المانسا إن هسها إن كرتون كا إيه وحيابها لما تكي إن وحيابها شو كشقية تبيجا ذاتك إنه وجود بيا وحيابها سكلت ون marka saaso shaqeeyay TV qayb kale duwan u leeyahay qayb wax soo saar ah laha wax soo saarku wuxuu ka kooban yahay producing oo ah wax qorida waxaan fikraddi in la dhiso labaad waxa waa fikraddi in la soo duubo saddexaad waxa waa fikraddi in la edit gareeyo oo la qurxiyo oo edit lagu sameeyo afaraad waxa waa in baahinta la geeyo la baahir shanaana waxa waa in dadka si uga falceliyeen loo ogaado marka qiyaas kale duwan ee ka kooban tahay TV-ga shaqadiisa sidee barnaamij soo saar noqoto waligaa ma jecleed maamulka iskoole barnaamij soo saar ah laakiin qiyaas kale duwan oo tan wax soo shaqeeyay baahinta waa ka shaqeeyay editing waa ka shaqeeyay camera waa ka shaqeeyay sawir qaadista waa ka shaqeeyay qaybta wax soo saarista maxaa waa qaybta urinta wax kasta meel ka bilaawdaan maho waxay ka bilaabataa wax soo saarista waxay ka bilaabataa qaybta urinta ama burburisa marka qaybtaas waa qaybta waxa la soo saari doono dadku arkin ay ku sii muuqanayaan anaga hadda barnaamij aan duubayna barnaamij inta aan la soo saara ama aan la duubin waa la soo saaraa waa laga shaqeynaa waa laga fikiraa soo noqonaya aa laga sii fikiraa marka waxay u baahan tahay fikir badan ay u baahan tahay maxay u baahan tahay hal abuur ay u baahan tahay shaqo fudud maaha laakiin shaqo aa ilaa yaraan jeclaaway oo ku raaxaysto markaa sameynaya marka sameynaa maxaa dareemaa inaa wax fiican sameyno marka shaqo ahaan saas u jeclaa saas aan u sameeyo sidee barnaamijka loo keen fikradaha waxyaabaha la soo saaro meel gooni ah oo aadin ma jiro haa marka fikrad kugu soo dhacdo oo barnaamij ah waxa ugu horreysa sameynaysa waxa waaye inaa raadsid fikradahaas fikradaha u dhow wax kasta oo ku saabsan warbaahinta adduunka wax badan oo kamid a la sameeyey marka waxaa raadinaya fikradaha u dhow waxaa raadinaya source iyo xogta u baahan tahay aa raadinaya xogtaas marka ay raadisid waa isku soo aruurine waa nidaamine kadibna waxaa u dhise soomaaliya maxaa ku haboon dadkeena maxaa ku haboon fikradaa fikrad soconaysa miya dadka maka gedmi ma la daawanaa daawasho ma heli dadka maxay ka faa'iidayaan baashaal miya entertainment miya waxbarid miya wacyigelin miya waxaasoo dhan aan ka fiirinay marka waxaa iska fiiris kadib fikradda kadib baa fulinta aaday laakiin marka hore fikradda inaa filter marisid inaa shaqshaq marisid waa shaqshaq waa taqaana maho caanumir ma taqaanido caanumir camal aa ku shubay kadibna wixii oo fiicnaan oo ku baxayaan wixii qashinkana waa kaa harayaan marka fikradda saas inaa u karkarisid waay meelaha laga baaro waxa ugu weyn waa internetka inaa ka baartid laba bugaagtaa ka baaray saddex dadka kaa waaweyn oo khibradda leh oo nolosha wax badan ka og ayagana waxaa ka weydiinay qaybahaas kala duwanaa laga baaraa haddii internetka aa usoo dego internetka waxyaabaha meelaha ugu waaweyn oo laga baaro googlekaa ka mid ah youtubekaa ka mid ah
هذا محاسب حي جات جي بي تي اسوب حي او اسينا لغبار واحد ميل كل دونا واحد لغبار مركا هذه مقالته هنا ميل مقال كليه لغبار كراجرو هذه صورته هاي ميل صور كليه لغبار كراجرو مركا ساسي كل دوني هي فهمت مو اي صح صح هذا سؤال او اللي سويدينا على جوا بس تريبيش مركا كسو مخان اي مركا بنانك جوغان وكل قرحين المهم مركا قرحين مرك تلفزيون مرك تلفزيون صوت نطق انا والله صوت كل حاجه صوت بيها والله انا سامع اوكي صح واي كو تي في اللي بتقولي هي قفكم مركو تي في اللي معنا يا وحالك يا مال او كونستو مقالها ده احمر كلال وديدي ما هو ديدت كالغي لاليا waa la tirtiraa soo diyaariyaa lahaa soo qurxiyaa lahaa haddii gabar tahay makeup-ka loo mariyaa kadibna TV-ga saasaa loo keenaa TV-ga markii la keenana muuqaalka laga duubo camera fiican aan u duubaa oo qofka quruxdiisa soo saareyso kadibna editing-ka markii la geeyo ayadana editing qurux badan aan u sii duubo waa loo sii sameeyaa marka qofka uu qurxanaana ma waxaas uu qurxanaana magacay waa Mohamed waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan aad kula kulmo وحان هي وحان خوا سؤال سؤال شيء إذا أنت مج مركع شقذا شقذا هذا وحكو حيسها بنا مرة بدت عمل كل متع شقذينا حكم دب بدر وحانين على كل مو دب بدران وشقذا نقدر شقينا عانا جلو وشقا هلو ذينا ذينا ودتك استان كم إذا عانا جلو دتك سكيل دول إن على كل مشرفية هاد si joogta ula kulma waan ku faraxsanahay inaan la kulmo markastana maxay ii sameysaa dhiirigelin subaxii markaa shaqada soo aadayo shaqo xiiso leh oo dad kala duwan oo qiimo leh oo kala duwan aad la kulmaysid waaye marka waxyaabaha shaqada igu dhiirigeliya kama tahay dad aan eh oo qiimo leh oo bulshada jeceshahay inaan markasta la kulmo kulligoodna asxaab aan nahay waana aadna waa ugu faraxsanahay ayagana waa ugu farxanahay inaan kulanno dirigelinta saadan waxay ku soo noqonay fircoon ina shaqadu ku sii adkaatid iyo ina ay marba caajis ku soo galin aad yaa dad badan oo ku riyoonahay oo yaraanteeda ama aan istahay weliga ma la kulmaysid shaqada dartiid kula kulmay marka farxad ka weyn ma jirto qofa isleedahay maanta ugu farxad badnayn maxay ahayd mid qaana waxaalaha ilaa yaraanteeda waxaa taageeri jiray Maryan Marsal Maryan Marsal waa fanaanad oo caan ah oo Soomaaliyeed oo maasha Allah marka maalina waxaan kula hadlay telefoonka anoo shaqo ka wada hadlayna telefoon kula hadlay farxad ay ii ahayd marka ina Maryan Marsal hadlo ilaa yaraantii hooyadii xitaa Maryan Marsal heesay dadyal marka farxad ay ii ahayd sidoo kale waxa aydan taageeri jiray Xabiib Xasan Tuuxu aydan fanaante nina saaxiibana wuxuu kula kulmay London oo muqaal uu iga soo duubay marka uu dhahayo maamulaha ku salaamay Maxamed way soo salaantay way soo hambalyeysay marka farxad ayay ahayd marka dadaa ku riyoonaysay oo isdeen qof kasta la kulmaysid inaa shaqada darteed kula kulantid farxad ma farxadaas ay badan marka mid bisma ana ina caas kula heshay ku soo hambalyeysay farxad aad ay soo lahayd saashil wada ku soo weydiinaa waxa waay ma jira talaa seen lahayd arun jacel mustaqbalka inay noqdaan inay ka shaqeeyaan ama inay ka shaqeeyaan DV talada ugu weyn oo siin lahaa maxaa waaye kow marka hore qofka si uu u noqdo qof wanaagsan qofka wariyaha qof wanaagsan inuu noqdaa oo dadka ay ku deysadaan sababtoo ah shaashada laga arkaa dadka oo yaryar oo dhan inay kugu deysadaan la rabaa marka hore si uu ugu deysto ilaa adii wanaagsanaad oo wanaag ka shaqaysid maanta dhan oo qof fiican noqotid oo shaqo jecel waxa ugu horreeya waxaa waaye qofka inuu dhaqanka shaqada isbaro inaad subaxii soo kalahdid inaad shaqada diyaar u ahaatid inaa markasta diyaarsanaatid inaa maanta dhan xog raadinaysid oo shaqadaada aad ka daaleen markaas qofku wuu weynaana maskax ahaan uu weynaana shaqo ahaan uu weynaana magac ahaan uu weynaana marka talada waxaa waaye inaa naftaada waqti gelisid inaa waxaa jeceshahay waxaa uga miri keeni kartaa inaa si fiican uga shaqaysid inaa si fiican wax uga baratid inaa ishormarisid maalin walba marka taasaa waxa lagu keeni karaa qof walba oo ku fikiraya inuu mustaqbalka noqdana waxay u baahan tahay dadaal ma u baahna
كلي واجعله كلي مبانة دلال وباهنتها دلال كثنين كلي سيدو أستان قريب بطن أيالي هاي سيدة الهداية فيلمس أوتكا سبورتسكا أذي قبطة وجعشة أنا أبتك أجعله مدام اللي جوكتيني لك قيبت أبتك قيبت أبتك حيسان بدواية سألتك إذن كاكمد قيبت أبتك دتك جوغو معاميشينا دك وقريها جوغو badana televisionka waxa ku badan laga daawado waa qaybta ubadka ee qaybta musabsalada marka aniga madam maamula ahay waxa jeclaanaa qaybta ee dadka jecel yihiin inay daawadaan marka labada sabab u jeclaa aan waxa ugu jecelahay qaybta ubadka ee qaybta sportska sportska yaa ka gaadhay aniga aan ciyaartooda taageero waa Lionel Messi Messi okay isku ciyaariyana taageerna nin Messi taageer isku midana magay waa tarmaan rooyna su'aal ku hayo su'aashay go'aatay barnaamijkee ugu jecelad ee soo saartay maxaan ku dooratay okay barnaamijka ugu jecelaa oo soo saaray waxaan ahaa documentary oo laga sameeyay Umar Duule ma maqashay Umar Duule maxaa waaye fanaan hore oo dhinta lahun xaristay oo dadka Soomaaliyeed oo dhan jecel yihiin marka waxa aaday Soomaaliland een magaalada uu ku dhashay Barbara aad tagay waxa ka soo duubay documentary ak soo duubay ee waxa ka soo shaqeeyay kadibna waxa soo daayay een documentary fiican oo ahaa dadkana way ka helaan anigana shaqo ku faraxsanahay sababtoo ah qofka taageeray ama xiiseena oo jeclaa aa sheekadiisa ak soo sameeyay dadkana waa xusuusiyay marka wixii aad jeceshay marka ka shaqeynaysay een waa faraxsanane sawta barnaamijka barnaamijyada kala ugu jecelahay waxa waa ana ku raaxaysanay ana jeclaa marka waxa dareemayay Umar Duule maadaama fankiisa jeclahay asigana ina soo noolayntiis qayb ka qaatay marka taasa ugu jeclaa barnaamijka waxa shaqadan ku jeclaad shaqada yaraantii waxa jeclaa taabuurka maad ina soo istaago ina dad kala hadlo ina dad ku soo gudbiyo ina idaacadaha kala dhigaysan jiray ciyaaraha kala dhigaysan jiray hono free oo kala dhigaysan jiray iyo idaacadii hore Raadiyo Muqdisho iyo marka yaraantay miya jeclaa yaraanta marka jeclaa kadib jaamacada aaday warbaahinta soo bartay ama media ama communication ka soo bartay kadibna waa ku shaqeeyay marka yaraantay ilaa hadda daba socotaa sababtaas shaqada u jeclaaday shaqadii aan ku riyoonahay yaraantaydina waa ayaa su'aali waa dhameystayna oo maleena waxaa aadayna oo soo tusaa qaybta wax soo saarka wax soo saarka waxaa la dhahaa marka hore fikrad markay bilaabato qaybta lagu qoro waa la qoraa markaas kadib waa wixii la fulinaa maho qaybta marka sheekada ay ka bilaabato aad soo tusaa shan ay ku taalaa haddii xaq joogna shan ay ku taalaa ta keena soo dhawaada inta waxaa waaye qaybta oo produce ka shaqeeyaan ku soo dhawaada qaybta adeega macaamiisha Astan TV qaybta adeega macaamiisha waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo hay weydii sidee loogu shaqeeyaa qaybta adeega macaamiisha sidee loo soo dhawaada macaamiisha qaybta adeega macaamiisha waxaa lagu shaqeeyaa saddex hab qaab hadal ah inaa telefoon ka xalino xafiisada inaan u dirno inaan mararka qaar farsameeyaqaan aan u guryahooda ugu adeega aan u dirno marka haddii adiga ininka xafiisadeena ugu imaato sidee wax xalin kartiin xafiisadeena waxa uu xalinaa qaab taleefan ah inaan farsameeyaqaan u dirno ama inaan xafiiska u dirno oo kiya gurigooda ugu diraysa ha gurigooda in loogu tago fadhigooda loogu adeego si bilaash gurigaas marka u tagtiin waxa uu sameysiin waxaa u sameynaa guriga marka ugu tagno inaan ateeno u sameyno haddii ka soo dhacdo haddii ka halaawdo inaan receiver-ka u sameyno iyo in wax kasta oo ka cabanayo gurigiisa loogu xaliyo si free ah markaan waxaan tusayaa xafiiska adeega macaamiisha qaabku u egyahay muuqaal ahaantiisa qaabka u fadhiisano iyo qaabka ugu adeegna macaamiisha soo dhawaada waa kana xafiiska adeega macaamiisha qaabkan uu yahay saana u fadhiisana sidaana telefoonada u qabana su'aal ii leeyahay u fiican
مركون صابع معامل حناخسن أو قيلنا يو وحقولي سنة سيدجن واد الجنان وحقولي سنة وح أو كعبنا يو هدي علتها هاي هدي إنا صيفي عن ألال أقمن هدي حفيس دين الجوس الأول ماي انطبع وادي سنة كدي من واحد لنا عبش دي سنة حكو حلينا دور قابض إنا قاب هذا الأكو حلينا مركون صابع أو وح أو كعبنا أو ففهينا أو شيء ما أصص علدي سكوب حلو إن هدي تاعي نقويس أحفيس قدرنا أحفيس كذا قدرنا إيه وحلو قبوم وايو أما شقدي قربي علاد إنت سكوين أي قبصته كريسة مع قدرنا في السمية قان أصها بيو كدي من قفكو غنى حسنا يا درنا محلو قباني إنو شقدي قفك حفيس كما حميشة قفك أشقينا يا معاميش أي شقالة وحلو قباهي إنو هذا قف سيدقن قولي يستقفك معاميلك إيه وحقو باهي هاي يوحو كعبنا يوحو قرب إن الله سمايا قفك مركي وحال رأوه لغي سمع عميل كسي مسؤوليات كلها هانت هاي احترام له قدرين له إنو قولي يستو كدي من أوحال يوحو باهي هاي سواء حناقين مدام قف مع عميل كحناق سيها إنا لا لحناق سواء السلام عليكم كسو دو استن دي في قبت اديق مع مش محن كعب يا ولد هذا وحنا درن كاميرا انا درن جدا يعني قفك مركو وريا حق ثانيه برسن كرك سو اسكو اركو انا مركي هسه كان هسه انجل كي هسه انتو كفر صدا ها؟ أنا أخذت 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 أنا يعني كل قرنين لكن أخذت أنا أخذت أنا قاوك لدونين وش قاعد هذا قيبتان حنك قوانا لايف كقوانا قيوك لو حجروا يعني برامجير مرق أو بانتا ما نستعمله لكن قيبتان هذا حك استعمله لايف حك استعمله سيدا وقد ابتدت كمركي برنامج سو جديدنا يعني خوف هذا يعني مركو برنامج كلا هو جديد قداش إنه حتى لو دلا طالع أنت الاستاجية كاميرا دي نغطنا أنت طالع وقف مركو يستاجو كاميرا ده كو أدينا زغفك ساسا يعني لو أركا كقاب كاسي وش غاسا كاميرا واما سنتاي محا واح اوفي عنا جعشا انا توبتت واح اوفي عنا جعلا انا دوبو واح كميدة سيدا سبورتس كا انا دوبو عيارها قروما دي انا ادو سيدا وكالي موسيق انا دوبو هيسا موسيق او لطوما يعني قاب كالي دوبان لو سميو واح يباس او جعلا انا يعني ادو يريس هدى ادي هدى كاميرا لقوديو لاي قاب كا حدوب لات قف كسو هوريو نقدو انو يعني تالنتيجيس او هرمريو حرفديس او هرمريو يعني هبتبنتيس اي قرحناتو يعني ددك او تبينسنا انو كسو جيدتو تاسا كلا تلنا لها كامرة علاس ميا علاسو ها او جيده او سومان انا علاس تاي سيده او توسا مركا واحكا توبيس والله قاو كل دونا لو توسيا يعني مركا روحا ديجيسا تربوت كان كان تربوط الله تربوط كان عليك سا مركا عليك تحتاج من تياك حري تحتاج من مركا كحرت أيضا سوق هذا سا يعني وعليك سا هيدا كل جد وهم كده بكرت وين تربوط كان عايش تربوط مع الجودة تربوط كان على الجودة سدح الجودة ليه يعني وحكو كو قبنا إنه كاميرا سي سيمن أو ليقتو
وحارتنا أكو دوبت سده واحد حسها مركا واحد دوي سد على هذي واحد فيلم هذي يكون عم مركا واحد دوي سد مرة بوحي كحرنت حلك وحياة بس يوكلوين هذا دا ميم ريك صوتك تعمل كاميرا أكو دوي سد حلك وأنا يعني شقف كورة دي ميم ريك هذي ماشي أسويه تقف كورة دي ميم ريك ساعة ميم ريك وإيش عم بتريق يعني وحياة بقى وكل دوين أنا إذا دبلانك صوتك تبدأ جد كده إذا بتري ها دبلانك صوتك وأنا أقف أدري صوت سوق كوسق هذا حركة أساسا أنا سا حدا بتري صوتك تام إذا دبلانك صوتك تد أو مخف خوف كدوة أو كهرب إني أنا ما دت ما حسمان لد إيه حدا بتري صوتك تام مين رأك صوتك يعني أنا قطني أنا وحي ما أنت أدوب هدي ونقطة أنا كاميرا دي أهلوسو يعني بتريجي يحيريوس يعني وحاسك حالين كرتا هنا موبايل أكون دوبته وحي سوى قرحان أو صدوبته أما ديك المرة بينا نقطة خوف ديارسن وبترياشي س مركا كبيح سوش قدر إن بترياشي أكون تروش مين رجع أكون تروش وحول بقى يعني كورة مسترن أبحث سياسة وحول بقسمين كرتا ما يصير عاديا وحالة سمياء وكله مخالك صالح يلا هاد استوديا سو مرتين ومخال وقدوة وكله مخالك هاس وحالة دوا وكله ساعات يلا وسع وكله مركب بدنا قلادات بدنا وكسب بحكره كل علم بدنا يعني إيمان كرتو مركب حالة سمياء مخالك وحالة سوق هذا هل كان لك هنا نسيت السلم ده قلادات يعني مركز دعو إن هذا لذا اللي جفوا وكله إن بدنا هدا عرقتين برمجين مكسو جدني شنو وكله هذا لذا جفتين وكله مخالك موجودرتو marka inta mesh lagu habeeyo oo yaani qaladaadkaas lagu saaro inta ba marka marka waxa la sameeyaa muqaalka qaladaadkaas laga saaraa kadib marka muqaalku la daawan karo la soo saaraa marka sida oo loo duubo horumo lagu soo daayo waxyaabo badan laga soo sameeyaa laga soo saaraa sida lagu aansada waxyaabaha laga tagayo ama lagu daray barnaamijka waxyaabaha lagu darayo waxa yaani lagu aansada horta marka hore inay ahaadaan waxa wax diyaarsan een producer ajiro yani soo muqaal soo saaraha barnaamijka een marka waxa la sameeyaa muqaalka waa la soo duubaa markii waxaas lagu daraayo kale badanaa waxa ay wax markaas qorsheysan oo kale qaladaadka markii laga saaro kale waxyaabaha markii yani waxa hawaayo kale muqaalkan markuu waxa yani scripted ah een qoran macna muqaal soo saaraha kale oo markaas ugu tala galo wax lagu daraayo iyo markaas wax laga jaraayo marka khaladaadkan waa laga reebaa hadhow marka go'aanku wuxuu ka imaanaa qalada wixii qornaa yani ina firstid marka arigtid khaladaadkan ay kareebtid wixii saxnaan markaas ugu dirtid si markaas muqaal saxan oo soo baxo taas marka lagu sameyn karaa marka wax aad tuubtid oo aad kareebtid miska soo deynay mise waa firsanay wax aad ka fahminay waxaa sameeya muqaalka marka ay edit gareeyo kale diba u daawada si markaas ani xitaa aw ogaado in qaladaadki markaas yani markaas iga dhici karo sababtoo ah waxa dhici karto madam muqaal sameeyay ahay muqaalka markaa edit gareenaayo madam muqaal habeey ahay muqaalka markaa edit gareenaayo in qaladaadka markaa ka saaray kadib aan markaas qaladaad inay sii dhici karaan kadib diba u jeeg gareeya qaladaadka dambe ka dhicinaayo haddana ka saxaa kadib markaas ugu gudbiyaan producer muqaalkaas ها قلادات سميسي سيدان الله صحه ها قلاداتك يعني دور نوع اسكو جوري كران اد مبدن waxaa dhici karto in muqaalka adigu yani edit gareenayo in oo ka crash garo kale waxaa badanaa la sameeyaa in yani markuu hore waxa laga taxadara yani crash kan tuusan dhici kor qalaad yani waxa kugu dhici karo crash markuu dhaco yani badanaa waxa waayo kale adoo kugu imaado kale yani wax aadun filneyno kale crash ka كراش كذا الله ها هذا مخالك بجرينيسي كاخل دوم وكله مرشة ها كراش وحواء مخالك هذا إنت جرينيسي
أهل مر يعني أبليكيشن مخالدة لغوصة مايو يعني ونقنا هل مر كراش ونقنا هل مر مقالكي وقرينيس وكادمة معنا أم كمبيتر كادمة وكراش شاس وكراش قروبي كرا أما أبليكيشن كراش نقا كرو مرك نعول بو يعني كراش كاك دي كرا كراش يعني واح قلت كوود علي واي مقالكا يعني هذا هو وجد مرك وحيكا لو نقا كرتاو كالي فايل إنو كادو موكالي نمبر ون فايل فايل وكالي فايل مكو كادو مو حا يعني سمين كرتا كور يعني كورتك een fail fail hadii aw ku faafay fail waxa la wakal muqaalada la idin kasoo duwo kale inta markii la keeno een yani meel aan lagu keediya kadib waa la edit gareya event madra wax qas ah sameysid maxa qas ka gari ka shaqadaado een shaqada editingka ama muqaal yani muqaal habeenta waxyaabaha qas iga dhig waxa kamid ah inaa helo meel jawigeeda degan yahay buuq badneen oo kale een muqaal markaa sameeyaysid hal raa inaa attentionkaaga dhan uu joogo tusaale cod hagaajinay kalra hagaajinay waxyaabahaas oo dhan sameynay oo yani ka mid ah muuqaal sameynta ama muuqaal habeynta marka meesha yani meel yani jawigeeda degan yahay waxay ka saacidaya in muuqaalka yani si wanaagsan aa u maqashid qaabka yani sida hadhow marka si aa u aragtid resultiga saxda ah sidoo kale waxyaabaha qaaska shaqada igaaga dhiga waxaa ka mid ah inaa helo يعني كمبيوتر أود له وكر كمبيوتر أود له حكى وذا مقال سمنته كمبيوتر هذا قار يعني ما أود له وكر مرك كمبيوتر يعني إنا هلو يعني مركز أود له مقال كاس يعني لوك سمين كرو محل استعماله مرك مقال سمينه إيه نحل استعماله أبليكيشنه لوجو تلاقي يعني إن مقال هذا لوجو حبيه سيدا حتى مرك مقال دوا يوكر لوجو تلاقي إن كاميرون لوجو دوا سيدا سلمي ده حاجرته أبليكيشنه مركز لوجو تلاقي لوجو يدي تجريه een muqaalada qaladaadkana loogu jiro marka taasa la isticmaalaa marka muqaal ka habeynaysid imisa waqti qaadanaysaa okay een waxa ku xiran tahay hadba muqaalka yani inta la igiyo kale tusaale barnaamij hal saac soconayo kale markii la dhid gareynayo een waxa ku xiran tahay barnaamijkaas wuxuu u baahan yahay waxa loogu talagalay ha so ha sida markaas u fahmiisina waxa tahay muqaalka soo dheer yahay soo gaaban yahay kul xiran tahay marar qaar laak waxa dhici karto muqaal hal daqiiq soconayo in maalin badan lagu habeeyo mararka qaarna waxaa dhici karto muqaal hal saac soconayo in hal saac ka yar lagu habeeyo marka waxay ku xiran tahay hadba muqaalkaas wixii loo rabo yani qaabka loo qorsheeyo ama loo hago ha ama loo hago macnaha muqaalkaas ay ku xiran tahay tusaale hadda heesaha oo kale haddaa aragtay iyo muqaalada caadiga oo tooska ah ama lifeka ah ama muqaalada oo yani wax oo yani said aan u baahnayn oo kale wuxuu kale yani way kala duwan tahay dabcan yani mar walba waxay ku xiran tahay qaabka loo soo qorsheeyo su'aashu yani gaaban waxaa waaye kuma xirno muuqaalka daqadoo la igaay ee way ku xiran tahay habka loo soo qorsheeyo macnaha ku xiran tahay caruurta jecel in mustaqbalka muuqaal sameed maxaad ugala talin lahayd waxaa kula talin lahay number one horta inay raadiyaan meele xirfadahan ka baran karaan oo kale meelaha hadda xirfadaha laga barto oo kale number one marka labaad yani in muhiibo yani ay ka dhigtaan ay jeclaadaan sidoo kalena waqti badan yani ay geliyaan yani ayna ka dhigtaan xirfad ay jecel yihiin marka intaas aa ugu kula talin lahaa.